goob uu qaadan jiray ka dawarsanayay iyo bilaa raf la guuleedna ma kala garan jirin. Weli horta ugu horreyn telefishinkii saaran ku soo dhoweynaya saakasa ka muuqata dooxad ku dhex quraacanaysa bal ilaa imisid baa tibi. Sidii xalay baan u soo jeedaa maba seexanba, maadaama khamiista saagana loola liqaadayay. Waxaan u soo jeeday ba khamiista iyo loola intay soo timaaday inaan qaybteeda wax ka qabto. Tareen kolleydee dadkan yaryar uma muuqatay. Anigu waxaan soo joogay ilaa iyo 27-kii waddanka la yidhaah gobolka waqooyi galbeed ambaymka Soomaaliland la baxay burcaya Hargeysa. Maamul ahaan waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey wax cadaalada oo shaqeeya sidii Cumar bin Khadaab bilaa raf la guuleed, ninkaasoo waddooyinka magaalada imika wax la maro ninkii bixiya. Markaa magaalada Hargeysa may soo marin qof cadaaliya ama qof mas-uula oo xilkiisa sidii Cumar bin Khadaab oo kale u qabta. Bilaa raf la guuleed umbayna soo maray. Bal muddintaa leeg bato xanadu waa qaanun leedahay ku sugnayd. Anigu garashadaydii intaan garaasaday inta ka sokeysa 21 sannadoodan garaad lahaa baan joogay. Bal dhacdooyinkii kugu yaabka badnaayeed kala kulanto ambaad wax nooga sheegi karto? Wax walba nagu soo mareen dhibaatooyinkii nagu soo maray dowladdii Siyaad Barre wax ka weynaa may jirin, iyo ciidankii 24-aad la odhan jiray ee militariga ahaa oo waddanka ka talin jiray, oo hadday gaadhoba labada maalinimo gaadho wixii ka dambeeya suuqa Bartigeyska ku qabsan jiray ayaanu soo marnay 24-aad oo laga cararayo labada maalinimo laga cararayo carruda iyo habeenda. Alxamdulilah dee maantana nabadgelyaan haysanaa. Cabdikariin Maxamed Axmed Moogane wuxuu matalayaa Hargeysa qofkii labaad ee muwaadane soo mara maamul qabta. Waxaan ku sheegi karaa Cabdikariin Axmed Mooge waayo bilaa raf la guuleed isagoo bari saabkii gobolka ah ayuu wuxuu qaatay tanagii xashiiska iyo mafiiqda gacantaa bidixdana wuxuu ku qaatay tanagii xashiiska gacantaa midigdana wuxuu ku qaatay mafiiqdii iyadoo la soo bedelay 27-kii baa loo soo bedelay magaalada Burco. Bilaa raf la guuleed magaalada Burco laga soo bedelay waxaa loo soo bedelay Hargeysa wax sokoro ay taalaan jirin oo lagu karsanayo nabad. Markii uu yimi wuxuu yidhi qof walba waxaad keeni karta keen, isla kabacdi waxaad timi sonkor cas mid madow. Ninkaasina weli xafiis uu leeyahay ma fursan oo mar labaadkii magaalada Hargeysa Burca ka yimi bari saabkaas ma fursan xafiis. Laba goob uu qaadan jiray ka dawarsanayay iyo bilaa raf la guuleed lama kala garan jirin. Qof kastoo muwaadinina hadduu lugeeyo wuxuu arkayaa dhibaatada waddanka iyo howlo badan buu arkayaa. Ninkastoo la doortaana maalinta la dooranayo wax codka suu ku hadlo maalinta la doorto ayaa kugu dambaysa. Amba inaad arkaahdo amba aabbahaahdo maalintaas wuxuu raadsanayaa. Waxaad isbarbardhig ku samaysaa hadda dooxa suuhaa iyo waqtigaad ka sheekeynaysa suuha? Dee waqtigii aan kuu sheegay waxaan ku yidhi salaada casar baa halkan ablaa lagu bixin jiray. Waqtiyada aan kuu sheegayo wixii ka dambeeyey qof xashiish guba ninkii ugu horreeyay bari saabkii waxa loo ahaa buulo la odhan jiray oo intuu xashiishka guba dadka ugu hor qudbadaya qiiqaya sanka uu ka geli jiray afka. Bilaa raf la guuleed anigu waxaan odhan karaa magaca Soomaali waxa inaga soo maray maamul. Marka saddex nin baa inaga soo maray: Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku xigeenkii, Cabdiraxmaan Tuur gaadhi muu fuuli jiray uu lugeyn jiray qofkii reer Geysa uu garanaya. Bilaa raf la guuleed lug buu ku dhammaystay xilkiisii iyo hawshiisii. Cabdikariinna waxaan u rajaynaa inay ka muuqato astaantii bilaa raf la guuleed ama Cumar bin Khadaab, qofka cadaaligana wax lagu yaqaana meelaha masaakiintu joogto ayuu shaqada ka bilaabaa. Fariin aad bulshada u dirisaa? Fariin bulshada waxaan u dirayaa waan kolley meel baynu fadhinaa ama qaad baynu cunaynaa. Waxaan u baahanay Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, telefishinka madaxa banaan Star, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.